بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلاتي سلاي دي لهانتين با داود يال غوركستا يو غوكسا نغا داوانيسان كورا سودو وده برامجكا هيدها يو دقنكا وحانو كسوغا نهاي حفيزكا أوروركا هيغن هيدها يو دقنكا وحانو هالكاسي كلا كلا ني هو يو حاو شيخ حسن سمتر ويدوا هو يو سوماليهدو إن كدو أفرتن سنو كعانتا كسو هايسي ilaalinaysay dhowreysay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed hooyo xawo Haaji Xasan Samatar ayaa farshaxanaystay inta badan sameysa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku dhawaad 40 sano ayay gacanta ku soo haysay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyadoo oo aad daawan doontaan waxyaabo badan ay gacanteeda ku sameysay iyo waliba waxyaabo badan oo ay ka keentay wadankii hooyo سواش سويدين تمودالي وحيتاي هويو حاو حاجي حسن ايا انتيدا بادان كو قادتي قرباها هويو حاو حاجي حسن سيدا اي نو شيكتاي باديا وقتي بادان كوما قادن انت اي نولاد عمري غيدا بادان كيسا وحي كو قادتي قرباها هويدو داقنكا ايا ان بادان ارورني سيهدها ايا داقنكا سومالييد يدو سميسي وحيابا آد اتيرا بادان او فرشحانو كالدوانا waanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino waxyaabaha ay sameysay hadaba hooyo xaawo Haaji Xasan Samantar ayaan ku booqanay xafiiska ururka Heegan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed anagu jecel inaan idiin soo gudbino wareysi aanu la yeelanay xaawo Haaji Xasan Samantar ma xaawo Haaji Xasan Samantar markii hore ku soo dhawow TV-ga Kalsan TV iyo liba barnaamijka hidaha iyo dhaqanka waan ku dhawahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulanka aad ila kulantay aad iyo aad waqtigaaga badan igu dayacday oo aad u xiga duubtay aad baan kugu mahadcelinayaa awalan hadaba xaawo Haaji Xasan Samatar ayaanu jecelahay inaan wax badan ka weydiino xilligii ay bilowday sameynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed goorma ayaa bilowday inaad sameyso hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka waxaan bilaabay anigoo gabar yar ah oo Qudshaan joogay waxaan iska koonsameen jiray waxyaalaha gacanta laga sameeyo ayaan hadii jeer sameen jiray koofiyadahan barreel ilaada baraawaha iyo daabaca iyo darmooyinka kan oo kale iyo waan anoo yar baan sameen jiray oo caruur ah baan sameen jiray waa iska jecelaa anaa hobigaygaaba iska ahaa anigoo yar oo xitaa caruur inta ka yar baan jecelaa in wax gacanta laga sameeyo qofkii wax sameynaya uu ag istaagi jiray weligeena baadiye ma tagin baadiyana maan arkinin noloshaydiina waxaan ku qaatay intay idii weynay aan weynaaday oo dhan waxaan ku qaatay qurbaan ku qaatay weliba qurbaha aan ku qaatay waa qurba carbeed ayaan ku qaatay imaaraadka iyo weliba waxaan ku qaatay meesha la yiraahdo iyo cadan ayaan ku qaatay intaas oo sanadood caruurahay gubanaankaas caruurtii gubanaankaas ku dhaartay ma aqaan wadankii Soomaaliya saan u arkayna waa wax yar maba arkinba dhulka qaar baanaba aragay waligaa inay ka qaadin waan kirti marka sidee bay kugu suurtowday inaad ururiso muddo ka badan ku dhawaad 40 sano alaab inaad ururinaysay oo aad tolaysay oo aad sameeyaysay sidee marka kugu suurta gashay inaad waxaas oo alaaba oo aanu muddo saacadaha aanu duubeynay inaad ururiso intaas waxay igu talaaqay waliba intaan in ka badan ayaa banaanka igaga maqan wadanka Soomaaliya iga jirta inta aad aragtay meesha taal in li igba iga maqan oo lacagtoodii bixiyay oo banaanka iga jirta oo hidadii dhaqankeena asliga ahaaya in aadan duubin oo banaanka taalo oo ciidda ka badan baaba yaalo oo cusoskii raradii oo kala ah oo iskalka yaala baaba jira oo wali aan la duurin waxaas waxaan igu suura gashay mar haddaad waxa jeceshahay meeshaan wax aan ku soo arkaba waa sameeyaa oo waan tolaa alaabada inta badan wax walay tusay way jiraan waxana waxa ishanka eegta oo ishanka eega markaan suuqa tago oo meel marahayo waxbaan meel ku soo arkaa waxaan meesha ku soo arkaa ayi nooc ay ka soo yihiin goorta maskaxdan ku soo qabtaa cabaar baan ku fikirayaa fiiriya ag istaaga wixii sidoodii faan sameeyaa waan gartay ma maxa waxa Haaji Xasan waxaanu arkaynay calamo aad gacantaada ku sameysay oo kala duwan sidee ayaad u sameysaa calamada marka hore ma sawir ba soo qaataa oo ka daawataa qaab sidee ayaa u sahashaa inta badan murshid baa isticmaashaa maskaxantaada ku sameysaa maya gacantaydan ku sameeyaa calamadan maskaxdayda waxaan uga sameeyey calan walba uga sameeyey anigunba iska fikiray ugu waxaan wax cidi bartay aan gacanta ka sameeyey intooda badan ma aha waa wax anigu maskaxdayda aan ka sameeyey waayo waxyaalo badan oo aan sameeyey oo aan dadka bini'aadamka ay sameyn karin baa ku jira waxyaalo badan oo dadka bini'aadamka ay sameyn karin baan sameeyaa anaana maskaxdayda ka sameeyey calanka waxaan u sameeyey waxaan ka soo baxay kombiyuutarkan waxaan kala soo baxaa calanka naftigiisii sidoo ahaa baan u sameeyey aadna wiilinku waa gacanta ku haya kuwii yurub oo dhan gacantan ku haya oo aan sameynayaa wixii bar kuwii waxaan ka sameeyey turkiga intii kale oo dhan hadda ilaa gacanta ku haya oo qabiye ii yihiin waan gartay marka alaabaha
Soomaalidu ma ka iibsadaan? Wallahi waxyaalo badan igama iibsadaan oo dadka Soomaalidu had iyo jeer ma aqaan dhaqanka ma jecelo dhaqanka haday jecel yihiin aagada ma isticmaaleena waxay isticmaalinahayeen hiddadooda iyo dhaqankooda asliga ahaa ayay isticmaali lahaayeen waxa wal dhici karta inay Soomaalidu waxba u aqoonba hiddadooda iyo dhaqankooda ay qiimo lahayn baaba dhici karta laakiin dad ajnabi ah oo wax iga iibsadaa way jiraan oo midtana hadda fereemadaas aan ahayn calamada aan ahayn noocyada kala ah habad habad baa laga iibsadaa habad markii laga iibsado $4,000 baa laga siistaa anigu waliba ka qawatsano aan islaahay ha ku dhaafoon waa kaay kala yaraadeen ayaa laga iibsadaa dhiilahaas aad dhiil laga iibsadaa dhiisha laga iibsado oo marka laga iibsado $500 $600 marba meeshan ka helaan ka siiya oo kaga iibiyaa waan gartay waxaan arkaynay alaabaha imse ku qaad imse sano ayaa tolaysay alaabaha kan marka laga soo qariiban wixii aan soo ururiyay mooyaan wixii gacantayna anigu aan ka tolahay hadan gacantayna ku hayay waa 27 sanado ku dhawaad 7 sano 7 sano ku dhawaad iyo ila 27 sano gacanta anigu aan leeyahay baan ku sameeyay ku tolahay mama hawa haaji xasan ayaa sida ay sheegtay badankeeda ku soo qaadatay qurbaha walow ay sandaqanka Soomaaliyeed ay maskaasta ay niyada ku haysay iyadoo ka soo jeedo family reer baadiya ama reer guraya iyadoo halkaasina wali ka wada dhaqanka iyo Soomaalida mama hawa haaji xasan ayaa inta badan isku hawsha sidii ay u soo ururin lahayd hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo inta badan dadku ay iska ilaaween mar aanu booqanay xurunta weyn ee Hagen ayaanu la kulanay maamada iyadoo waliba markaasii wax toleysa waxaanu noo sheegtay ku dhawaad 7 sano inay alaabta gacanta ku haysay waxaanu jecelnahay goor inaan idin soo gudbino mid waxyaabaha ay gacanta ku hayso waxyaabaha ay soo ururisay iyo liba waxyaabaha iyadu gacanteeda ku tashay ee daawasho wacan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan waxa weeyaan waa xeer yar oo cuntada lagu cunaa bariiska iyo caruurta cuntada baadiyaha markay la joogo loogu shubaa yar yarka ah tani waa taas tan waa bahal ila qulul oo waxba laga sameeyaa meel baa la suurtaa way iska sharaxaad oo kale wax kale ma tarto waa taa dhabalkeedina dhigteedina way leedahay waa taa dhigteedina halkaas dhigtaas samayn loo soo suurtaa iyo taas waa taa tabaan kan waa sidoo kale waa caanaha caruurta lagu siiya waa haruub oo kale waa haruub gaalka yar ka ho kale caruurta caanaha geer markii la lisa lagu shubshubaa waxaan waa haruub gaal qori ah iyo fandaaladiisi oo dhan kan waxa lagu shubaa wax yaalaha yar baa lagu shubtaa marka bun iyo wax la sameeystaa lagu shubtaa oo lagu waxeyaa waxaan waa xiriyay waxa yar yar ka ho dhan waa xiriyooyin kale way weyn oo kale yar yar oo iyagu isku wada garanayna waa xiriyooyin yar yar kan waa haruub qarrug oo kale harubka caanaha geela lagu lulso oo kale oo reerba caruurta geela markay la joogan ay ku maalaan caanaha oo qori ah waxaan waa iska garanaysan oo iyagu wada fandhaaladii kaasubaga lagu soo guraa markii caayirta la lulaa subaga lagu shubaa lagu dhuraa burcadka baa lagu dhuraa burcadka lagu dhuraa ka midkan waa wax weeyaan waa kan haruur cuntada lagu guro markii la gurayo bariis ama ha noqoto ama haruur ha noqoto wuxuu ha noqotee was ku mid kuwa kan oo dhan intaas waaweyn oo dhan waa isku mid ayagu waa waaweynkii oo dhan waa isku wada mid waa fandhaaladii subaga iyo waxa cuntada lagu gurahayay kan waa sidoo kale waa iyaguna wax ka weeye waa xeelada cuntada lagu guro marka cuntada la karsado lagu guro reer miyiga weeye reer magaalka ma aha waa reer miyiga kii cuntada ay ku cunahayeen lagu loogu gurayay weeye maxaa kaloo yahay kan waa iska bahalkii kan waxa weeye waa mooyihii yarka ahaa kan waa geed qori oo la qoro oo dhulkeena ka baxo oo la qoro oo markaasaa meesha la iskaga dhigtaa isaga naftigiisa baa loo dhigaa meesha la iska dhigtaa kan waa haruubo yaryar oo caanaha lagu shubo oo qori ah caanaha goortii loogu shubaa yaryarka yaryar kan waxaan waa koortii waa koori iyo waxaani kow kan waa barjankii waa barjinkii nimanka reer baadiyaha ah intay goortay seexdaan saa dhigada barkinta uga dhigan jirna waa barjinkeena asliga ahaa weeye kani waa kan fandhaalkii yaraa oo lagu cuni jiray cuntada oo yararka ahaana waa kuwa waa fandhaaladii cuntada lagu cuni jiray waa qumbihii subaga lagu dhiteenhayo oo lagu dhigahayay qumbaha subaga marka lagu shubo subagaasi wuxuu ku jirahayaa 3 sano 4 sano 2 sano ku jirahayaa ma xumaanahayo haddaan faraha la gelin macalgad baasaa lagu soo qaadayaayo markii odaygu dhoofo iyo meelaha aada iyo baa cuntada lagu kadiyay dadka martida ahaa laga siiyayo odayga ayaa iska loogu shubaa cuntada oodka ah ama qumada sida qaarba u yaqaaniin
aba oodka ama muqbad qofasiru yaqaano waa qumbe marka qumbahaasi waa qumbe yaal oo alaabteeni hore oo hidada iyo dhaqanka kuma yaalka sanaa in dhulka kuno sanaa inu haysanay weeye waa inu isticmaali jirnay weeye tani tar waa dhish caana waa haanta caanaha lagu leeyahay aagaan baa la yiraahdaa caanaha saa loogu lulaayada waa tii aynu caanaha kullu jirno subaga burcadka inta subaga caanaha lagu shubo subaga burcadka ka soo baxayay weeye de reerku haday reer miyiro yar haanta haysanina oo caanaha ay kullu lulaanina de wax jiraba ma aha waa reer aan jirin tani waa haan weyn waa haan biyood weeye ayada caanaha waa ka weyn tahay hadii caanuhu tiro badanina waa lagu lulan karaa laakiin waa haan biyood iyaduna waxa weeye waa aagaan haan weyna waa noqotaa aagaana waa noqotaa af soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa reer miyigu waxay yidhahdaan dhoon dambeed baa la yidhahdaa haanta weyn haanta ku xigta biyaha lagu shubtaa waa lagu soo ceelka lagaga soo shubtaa biyaha tani waa dhiil waa dhiilihii waaweyna dhitada maaha dhiishi yarad dhoqoshi yartahayd maaha waa tani waa dhiishii weyneyd oo caanaha dhitada lagu shubi jiray marka caanaha reer baadiyuhu rabaan inay lushaan oo caanaha xoolaha laga soo liso ariga ayaa laga soo liso waa dhiishii weyneyd oo caanaha lagu dhitan jiray dhiishii dhitada weye dhiisha tani ayana waa qabo oo qabo la tolay weeye kan waxa weeye waa harubgaal waa kii geela lagu maali jiro harubgaalka ahaa waana qabo qolana waxay tiraahdaa harubgaal qolana waxay tiraahdaa waxa weeye qarug qolana qarug bay tiraahdaa dadka soomaalida qaarna waxuu yaqaanin qarug qaarna waxuu yaqaanin harubgaal marka kan waa harubgaal waana qabo waxaa laga tolayna waa qabo tanina waa tabadi waxa weeye waa tabadi kii hore qumbu ahaa tanina waa tabadi marka waa isku mid labadoodu waxay ku kala duwan yihiin aragay ku kala duwan yihiin laakiin subaga iyo sida muqbadi oo oodkaca loogu shubaa waa isla sidii iyo subaga loogu dhigaa waa isla ayadii oo kale mid walba saabkaasay leedahay marka kii horena qumbu ahaa kanina waa tabad intaasanana waa qabo oo waa la tolo iyo haruubka sare inta hoosena waxa weeyaan waa harag tan naftigeedu waxa weeyaan waa dhiishii dhitada weyneyd awal tii yareyd baan idin tusay tanina waa tiidi waa teedii weyneyd waa isla qabadii oo tii weyneyda oo caanuhu markay tiro badan yihiin baa lagu shubaa yadoo waa tii weyneyd oo markii xooluhu ay guga tahay oo ay xooluhu dhalaan iyobaa caanaha badan lagu shubaayo tan waa tii weyneyd weye waa isla ayadii oo iyana qaba ah bahalkan waa wax isku samaysan oo cawo iyo silig yar iyo waxyaalo isku jirjiro isku samaysan weeye marka kan anigaa gacanteeda ku sameeyey isagoo sa waxaa la gadaa qaawan oo laakiin sidiisi kale u jaahiso samaysan baa la gadaa aniguna waa isku celceliyey wax ay gudaha ku jiro oo yaryar iyo waxaan waaweyn baa anigaa ku sameeyey markii hore wuxuu ahaa wax iska sidi bahalkii oo kale ah marka waa isu geegeeyey saasaan ka soo saaray anigaana sidaas ka dhigay marka layr baa hoosta laga geliyaa layrkaasaa hoosta waxaa laga soo geliyaa waa yaryar layrkiina gudahaasaa la geliyaa isaguna waa sidaasoo kale anaa gacanteeda ku tolay kanina waa isagii oo yar waa kaakiisii kale oo yar oo anugu sidii saasoo kale aan u talay oo gacanteeda aan ugu talay weeye marka isaga waa iska siinado miiska waxa la saartaa komadiinada inta layrka lagu sameeya lagu ridaa la sameeya la dhigtaa kan waa isagoo kale oo ka duwan waa xafisyara la dhigtaa halkaa gudahaba waxaa laga ritaa waraaqaho iyo warqalamaanta ayaa lagu ritaa marka isagana anigaa sameeyo gacanteeda anigaa ku sameeyey macal siligiisa anigaa sameeyey anaa waxaan odhan saas anaa u sameeyey isaguna waa saasoo kale kani waa mid kale oo nooc kale ah kani waa mid kale oo nooc kale ah oo weyn isaguna oo saasoo kale loo isticmaalo marka kan waxaa wixii la rabaa lagu ritaa oo waa mid weyn isagu waa weyn yahay marka isagu kan waa mid weyn wixii la doonaa lagu ridaa marka kan macal wixiisa samayskiisa oo dhan alaabtiisa oo dhan inta soo gaday banaanka ka soo gatay anaa saa u sameeyey oo isku rakibtay oo saa u sameeyey kani waa durbaanadeedi yar kani waa durbaan waa yaryar wey waa durbaan dabcan anigu noocyadan ma sameeyo mana samayn karo laakiin isagoo samaysan baa saa usoo gatay waa durbaankii soomaalida weligeed ee durbaanka iyo ku garaacan jirto durbaanka ahaa weeye marka waa durbaankani midkan weyni waxa weeyaan waa harag iyo aleel oo hidadeen iyo dhaqankeenna hore ah marka dadka gabadha marka la arooso yaa guriga sidi maaragtay qaaciga oo kale saa guriga loogu sameeya loogu wareejiya loogu dhigaa marka waa harag saafi ah iyo aleel waa labadaas weeye marka anigu haragga waa keenay aleeshana waa ku sameeyaa kan waxa weeye marka qaansada leebka iyo qaansada la qaato waxaa lagu ridaa qaanso leebkaa lagu ridaa oo dabool buu leeyahay waa furmahayaa halkaasaa looga gurtaa leebkaa lagu guraa
oo halkaas la leeyo halkaas gacanta garabka la suurtaa oo saasa garabka loo suraa marka kaasina waa sidaas waa qori iyo harig isku jira tani waa diil waana tani waa diil oo waa qori iyo aleel iyo intaas oo qaba hooyo ku jirto dusha ah dhigta ah inteeda kale waxa weeyo waa qoriga xardhan aleeshaasna way lagu sameeyaa waa aleel waana diil yar oo caadi ah kana waa ayadii oo kale tana waa ayadii oo kale waa qori ayana oo waa diil caadi ah oo caanaha iyo lagu shubto caadi ah ayana saas oo kale aleel iyo qori oo qori iyo aleel isku jira ah inta dhigaha un baa waxay tahay harag lagu sameeyo oo dhegta lagu sameeyey inteeda kale waa qori dabcan tani waad u jeedaan iyaduna waa diisheenii oo caanaha lagu shuban jiray waa diil qaba ah intaas aleeshana waa aleel inta kalena waa qabo marka anigu noocyana waa sameyn kara waan sameeyaa noocyada tan qabada dhiilaha qabada waa sameeyaa laakiin de qori ma samayn karo laakiin qabada waan samayn karaa waan sameeyaa qabada marka waa dhiil sheen wataa caanaha ma ku shubanna anaga marmar caanaha ku shubanna tani waa dhiil yaroo qori ah oo iyana sidaas ku caanaha lagu shubta sideeyinku yidi taas tani dhegtaasay leedahay waa qabo waa qori iyaduna waa taasaa caanaha sidaa loogu shubta waayadii oo kale waa qabo waa qori tani waa qori waxaan waa dhiil waa harag iyo dhegeytiyo isku jira oo daboolkeediina oo kuwii caanaha lagu shuban jiray ah weeye oo dhiil saasoo kale u samaysan weeye waa dhiishaan waa qabo iyo isku dhex jirta iyo harag laisku sameeyey oo qabadiina gudaha ku jirta haragiina waa kaa dusha ka muuqda kani waa qori laakiin waxaa la yidhahdaa dhiil lama yidhahdaa isaga waxaa la yidhahdaa bire biraa la yidhahdaa kani waa bire oo waa ka gooni kan kale waa ka gooni qoriga kale waa ka gooni isagana caanaha isagana saas kale loogu shubtaa laakiin biraa la yidhahdaa bire waa bire qoriya iyo bire qaba ah labadaasay kala yihiin kani marka waa kii qoriga ahaa kanina waa dhiil qaba ah olayo sidiisaaba ka warhay tan waa dhiilshi qabada ahayd waa dhiishi qabada ahayd caanaha ku shubanaa dabcan kuwan waxa weeye bahalkii waxaa la yidhahdaa satiyo iyo waxaa la yidhahdaa iyo dabaq iyo waxbaa la yidhahdaa kuwan waa dun iyo caw anaa gacantayda kuwan ku tola kuwan waxaan anigaa tolay waa kuwaas kuwan anigaa tolay oo gacantayda anigaa ku tolay marka dabaq baa la yidhahdaa waa qabo waa caw hoosta ah iyo duntii ayaan saa ugu tola waa nafsu shii labada tani kuwan iyo kuwaas waa nafsu shii tan iyo taas xoogaa yarbay kala duwan yihiin waa isku mid kuwan marka waa noocyadan anigaa sameeya kana waa lamid waa sidii masaf oo kale oo kuwan waa anigaaba sameeya kuwan hadeer baanba sameeye qaar hadeer dhowaanba sameeye kuwa kan kuwanna waa dhiilo waa marad cad baan geliyey anaa marad cad waxaan u geliyey sayna waa sakhoobin waxa weeyaan waa dhiilihii qabada ahaa dhiilahan waa qabo oo waa dhiilihii qabada ahaa waa marka waa iyadoo yar iyo iyadoo xoogaa weyn iyo iyadoo kasii weyn weeye waa saddexdaa nooc weeye waa kuwa yaryar maaha kuwa waaweyn ma aha kuwii waaweyn awal baan soo dhitari lagu shubaya kuwa kan waa kuwa kan caanaha lagu shubtaa oo caanaha yar baa lagu dhigaa waa dembiilaheenii kuwaan anaa sameeya kuwa kan waa howlahayga waxaan sheekooyinkan howlahan anigaa iska leh waa xaaqinkii waa dembiilihii waa dembiilihii waaweyn marka kuwan waa howlahayga weeye ayaga iyo darmooyinka iyo waa howlahayga kuwa kani shaqooyinkan anaa iska leh kan cuntada la dul saartaa inaga dhulkeena lagama yaqaan laakiin wadamada carabta bay leeyihiin laakiin anigaa sameyna saasaan u sameeya waxaan cuntadaasa markii timirta iyo lasoo qaada timirta iyo baasaa loogu daboola tanise waa dambiilihii caadiga ahayo waaweynaa weeye waa dambiishiyo weyn waa dambiilaha inagu aynu dooranno qudaarta iyo kusoo guranno oo kale oo waaweyn weeye maaha ku yaryarka ahaa xaaqinkii lagu xaaqayo gurigana waa kuwa oo waa kan isagu de howlba waxay la tahay qof kasta soomaaliya inuu kuwaan yaqaanay baa ilata waa kuwa intaana waa intaa tan waa hasheyni maandeeq oo yar tahayd oon ilmaheedina nuugu hayaan oo yar waa iyadio yar ohaan wey dhiish maaha tii weynida waa tii yarayd dabcan tii weynida kuwa weyna iyo nirgihiina waanba hayaaba tan aleesha leh waxa weeyaan aleel bay leedahay
ayana waa qotow talimaha talimihii si oo kale waxa lagu tolay halkan ay cawd iyo waxaas lagu tolay ku tolay iyo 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 aleeshaas ayaan ku sameeyaa marka asal yar oo la fadhilo dhiga dhulka saa loo dhigay leedahay wixii la rabaa inuu saa loo gurtaa qudaar iyo wixii rabaa inuu gurtaa hadii la kale guriga waxa looga dhigtaa bahalkii siinad baa laga dhigtaa saasa guriga loogu xiraa gidaarka yaroo inta halka laga soo galiyo qoriyo bahal yar laga galiyo wataa bahashay waa ku xiraan tabataa taasa looga soo gidaarka loo soo suurtaa kuwan waa dhoobadeen waa dhoobo lagu aynu iska leenahay inagu waa dhoobooyinka lagu sameeyo meelaha soomaaliya meelaha lagaga sameeyo waa dhoobo samaysan waa sidii saasoo kale u samaysan to iyana waxa la waxa doontid baad ku ridanaysaa oo cunto iyo ka doontaa baad ku ridanaysaa waa kuwa waa labada kuwa kuwa isku kala nooc nooca oo kala yaryar oo kala waaweyn waa noocaas waa kuwa waa dhoobadeeni wasaba weyna waa kan kaas kuwaas kale waa kala yar yihiin waa afar xabadood oo kala yar lababa isku nooc tahay marka waa dhoobadeeni sida dabqaadada oo kale ahaa weeye waa dabqaadadii oo kale oo ka duwan waa kuwan waa yagyo cadcad iyo kuwii kale iyagoo kale mid dablihi bay ahaayeen waa dabqaadadeenii oo maaragtay la moodeeyo muddo laga dhigay oo daboolkiina kaas yahay dushana kan waa kii uunsiga lagu shibinahayay kana waa kan hoose isaguna haddii aad rabto miiska dhiganaysaa uunsiga waxaa lagu shitaa dabka waxa lagu ridaa meelaha daldaloolaya waxa laga soo geliyaa waxaa laga soo geliyaa waayir baa laga soo geliyaa miiska la saartaa isagoo ka baxa ku baxaayo layrkii layrar yaryar layrarka yaryarka ah kana waa isla isagii oo muuqda kale ah oo ka duwan isagii oo nooc kale ah isaguna waa kaa kana marka waa dhiilba sidii dhiiloo kale laga dhigay nafsu shii weeye waa wada daldaloolaa daldaloolkaasaa la rabaa in maaragtay lagu waxeeyo lagu rito layrarka yararka oo tirada badan oo baxahaya xitaa markay ciidadka tahay iyo markaad doonayso fadhiga inaad qolka fadhiga inaad meesha fadhiga inaad dhigata iyo ayaa lagu sameeyaayo saasaa loo dhigaa kan anigaa sameeyo shimirahan u sameeyo wataa dhegahoodii dhegahoodii wakaa waxaa anigaa sameeyey oo dhegaha u sameeyey meeshii dalooshayna wataasoo waxaa lagu sameeyaa ukunta iyo baa lagu ritaa oo intasa meel loo soo sura ukunta halkaa lagu gurtaa bahalkan waxa weeye waa harag oo dusha ah oo sidiisii ah oo dhegihiisii leh iyo hoosta hoose oo qaba ah marka waxaa lagu susutaa isaga markii gabdhaha la arooso ayaa waxaa loogu shubaa uunsiga iyo cadarada iyo alaabadaasaa lagu geeyaa oo lagu ritaa dadka qaar waxyaalaha qallaalan bay ku shubtaan oo bariiska iyo sokorta iyo waa ku shubtaan laakiin waxay u badan yihiin had iyo jeer gabdhaha marka la guursadaasaa loogu sameeyaa waa harageenii waa kaa waa haragii xoolaha iyo qabadii oo ka hooseysa hoosta waa qabo dushana waa haragaas oo dusha lagaga tahaaray sidadiisina waa kaa wata waa kaa waa sidaa kan yar haa asagoo weyeeso kanna waa kii asagii oo yar waa kii yaraa waa kan weliba had iyo jeer kan weeye kan uunsiga iyo gabdhaha loogu shubaaca oo loogu geeya uunsiga intasaa loo qaada gabdhaha isagoo sideysan loogu geeya markii la arooso waxaan waxa weeye waa aleel iyo waxyaalo yaryar waxaan anigaa gacanteeda ku sameeya waxyaalaha kan yararkaata kuwaan anaa gacanteeda ku sameeya anaa gacanteeda ku sameeya iyagoo nooc nooca nooc walbaba leh mama xawa xaaji xasan samatar waxaa laga yaabaa dad badan inay kaa daawanayaan qurbaha oo xiiseynaya hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed inay iibsadaan ama ay sameeyaan dadka ku daawanaya maxaad kula talin lahayd wallaahi dadka ay daawanaya waxaan kula talin lahaa hidada iyo dhaqanku waa wax qaali ah qof cid waliba waxeed waa wax qaali ah oo qiimo la leh dalkan hadda aan ku noolnahay aan joogno imaaraadka wuxuudi waxaan qiimo lahayn oo haddaad aragta adan meel ka qaadateen baa waxay la tahay wax weyn oo qiimo la leh oo lacagta la siisanhayo iyo sida loo iibsanhayo iyo siday u qiimeynahay aad yaabaysaa laakiin soomaalida waxaan kula talin lahaa inay qiimeeyaan wixii iyagu hidada iyo dhaqanka ay u lahaayee inay qiimeeyaan anigu qabadii baan tolaa weligay meel qaba lagu tolaya maan arkin anigu qabadii baan tolaa darmooyinka waan sameeyaa wax kasta oo gacan laga sameeyo oo aan isku dayn wixii qorya ma samayn karo laakiin wixii kale oo dhan waan isku dayay oo waan sameeyaa waxaana waxa igu kalifay inaan sameeyo yacni inaan hidadaydii iyo dhaqankaygii aan ogaado ama aan soo saaro ama jiilka dambe ay arkaan hidadooda iyo dhaqankooda inay maaratay wax lagama maarmaana ay tahay oo ay samaystaan oo ayan ka teginin marka anigu soomaalida waxaan kula talin lahaa ka teginin hidadiina iyo dhaqankiina qiimo u yeela
وقيمية سيلا بين آدم ككل واحد وقيمين هينو قيمية هذا بين تبدل واحد عدا تد بدن أو شوجا جذها سومالي إني كفانا دقن كسوماليد بل ستد بدن وقصو بحاء ودبده كنول سدا هو يوحى وحاج حسن سمتر هيا إسكوها وشين تبدن إني دب وصنول سهدا يدقن كسوماليد إن حاج حسن سمتر إن على بدن بنر كين هذا أو أدوك عن تقصمي سي تصالحان درنتن هذا إنه دول جوجنا درنتن إمسك وقعتها إن سمعته تاني دور بلاد وما وحير معها ويران شم بلاد أفر بلاد بحبط وقعت نيسا درنت أهي وان قرتي كديف عشان مقعد محوها عاوز كهر رضا هير كان وين أنا وان كان أي لكن وحنا سمعي كوا قد ملي صورين أو يرير أو ربعين على صورته أو إسكو شبع أو هداد إنك أدرون يسسلي بين آدم وحنا سمعي وبنك يلا هذا وأربعين على ذيكنا ضبط أو مارتي كسوس هذا ماشى كدي فضيه بيجيله أو يجينا أنسبيه أو يجيله كدي فضوا حيو قارته هل كي حبض تطبب بلود بيو قارته يسديد بلود واتاي مركا إمسا سيسايا بوا والله هشي كم هشي ناني هذه شردتك إن هوتيل ما يه هوتيل كان واسكو وأنت كبرنا وأوروريا هوتيل كان إن حياة رجسي يا بري حبض يجي يبصري وده واسكسيه واسكيبصري طبعا كنوا دولار بيجي سيستين تاسع قعدت كتلو وين وكدي فد وين وطن لي أجدي مركا هذا في رسو على بها على بدن أيات سميسا على بكذا أيات كيسا أنت بدن واحد عدا حفلته أما بندق دقميت بدن وكذا عادي بدا ما كقيب كشا والله والله كم قيب جلين بندق يا بنا كم عن قيب جلين وغرت واحد كتيره ولا يقول دراي أوروبا يوروب ولا يقول دراي إن بوجن ولا يقرأ قرأ إنجليز كايقرأ قرأ سفر إنجليز كايقرأ قرطاي أو على بعض الجورج إنت مري يقتمد على بعض أنا عرقتاي هذا وضيع شقي ما هي قدر إنت النجا وضع مدن سيدا توس كه نوقد دعوانا يا برامج كه هتها يردق كه كلاسن تي في سانوسو شجنا وحنا كسر جنا هاي مجال ده دبي هل كاس وانو كلا كلا هل كاس وانو كلا كلا ناي مامو هيو حاو حاج حسن سمتر وهو يسوع ماريد ومدد دير كيدني سي هداها يردقن كسوع ماريد بدل كيدنا قعنت هذا كسمي سي برامج كوا حاج يسوع تبين جاي وديسو دياري أنا جوا محمود محمد حسن محمود بو عمي إنت أنا برامج كان برامج لما ده كل مدونه وبعده كل سنة فيه ودمان تدينا سيد عسية سرق دمو حيسله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.